bulshada degmada qoroligud ayaa taageero weyn u muujiyay suldaan ay dhawaan calay masaarkiisa ku dhawaaqeen beelaha dega degamada qoroligud saraar togdheer iyo buhoodle iyagoo baaq u diray suldaamada beelaha la dariska in ay kala soo qayb galaan calay masaarka suldaankani suldaanka waa soo dhaweynayna xasan mataa waa soo dhaweynayna halkii saanu ku calay masaar inaynu doorano suldaan oo inoo noqdo ma isku raacnay miyaynu geynaa suldaan ma dooran kartaan marka hore waxaanu baaq u diraynaa xukuumadda Soomaaliland waxaanu baaq u diraynaa dadka aanu deriska nahay ee hareeraha naga xiga waxaanu leenahay waxaanu dooranay suldaankii beesha maanta reerkii la odhan jiray Nuux Bariye beesha Solomadow wuxuu yeeshay bireeg meel lagala xidhiidho oo samkaantaroola oo laga heli karo ayaanu samaysanay sidaa nagu raaca nagu gacan siiya nagu soo dhaweeya nagula caanashuba anigana magacayga waxaa la yidhaahdaa aadan dhagaxidhan ninkii maqlayaaba ha maqlo ninkaa waanu dooranay waana soo dhaweynayna suldaanka waxaa la yidhi caanaha lagu shubaa haddii la nabad qabo caanaha ugu horreeya anigaa ku shubaya waxaanu u sheegaynaa beelaha darafaha dega madaxweynaha Soomaaliland saddexda gole iyo golaha guurtida dhammaan in reeruhu ay tashadeen ay danahooda iyo masiirkooda ay ka tashadeen markii ay tashadeen waxay go'aansadeen suldaankaasi inuu hoggaamin karayo dhaqanka reerka jiyo waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliland iyo beelaha Soomaalilandba inay nagala soo qayb galaan xafladda dambe insha allah ee caana ku shubka waa soo dhaweynaynaa suldaan xasan cabdilaahi beelweynta reer nabad ee qurlugud waxaanu isku raacsanay gebi ahaanba suldaanka inaanu soo dhaweyno caleema saarno u hambalyayno geed dheer iyo geed gaabanba isu taagno xasan waa nin la isku raacsan yahay waa nin beeshu isku raacsan tahay waa nin nabadayntii hore ka qayb galay waa nin hantidiisa ku bixiyey waa nin wakhtigiisa ku bixiyey waa la og yahay waxaa la guriya samo iyo lama dega midba magacooda lagu degaa ninka waxaa la guriya samo guriya samo suldaanka waa guriya samo magaciisa lagu dooranaya oo lagu degayaa oo degaankiisii baa doortay haddaanu nahay hooyooyinka qoroligud waxaanu u baaqaynaa Nuux Galbeed iyo Nuux Waqooyi iyo Nuux Hawd waxaanu ugu baaqaynaa nala doorto soo dhawaada soo dhawaada igoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Salamadow meel kasta ay joogaan waxaan wakiil kaga ahay inaanu soo dhaweyno aanu soo dhaweyn ballaadhanu hayno suldaanka cusub ee ay beesha Salamadow cimaamadatay suldaan Xasan Cabdillaahi Axmed Mir Xasan Mataan haddaynu nahay beesha Salamadow in badan baynu bilaa suldaan ahayn maanta waxaa loo gartay ama xilkaa qaadi kara waa Xasan Mataan suldaanka ay isla qaadatay beesha Sheibe Umar Ismaan warbaahinta SBC Burco.